kasoo dhawaada warka subaxnimo ee calan sida media fadlan haddii aan ugu cusub taa subscribe saar ku meel ka furo daawo warkii ugu dambeeyay waa subaxnimo arbacaha qodobba xasaasi ayaa inoo soo socda ganacsada caan ah oo xalay lagu dilay magaalada muqdisho iyo faahfaahin ugu dambeysa ayaa kasoo baxaysa sidoo kale cali dheere oo sheegay ama ka hadlay qaabkii loo deeyey silvia romania iyo qaabkii oo muslintay rag hubaysan ayaa xalay ku dilay magaalada muqdisho ama xaafad ka tirsan xaafadda lagu magacaabo saybiyaana ka tirsan degmada hodan ee magaalada muqdisho nin ganacsada caan ahaa oo dalka keeni jiray baabuurta islamarkaasina ka ganacsan jiray marxuum cali naale iyo cali barqadle ayaa la sheegay in lagu dilay fal burcadnimo ah kadib markii ay rasaas ku fureen rag hubaysan oo ka dhacay moobilkiisa oo watay islamarkaasina uu isku adkeeyey goob joogayaal ayaa sheegay in marxuumka uu marka hore ka madax adeegay dalabka burcadka ah inuu ku wareejiyo moobilkiisa taas oo dedejisay inay dhowr xabadood ku dhuftaan qaybaha sare ee jirkiisa taas oo sabab u noqotay inuu halkaas ku geeriyoodo burcadka dilka geystay ayaa la sheegay inay baxsadeen waxaana sida caadada ah wax yar kadib goobta soo gaaray ciidamada ammaanka oo halkaasi ka wada baaritaan xooggan dad ku sugnaa goobta ayaa ku eedeeyey ilaalada isbitaal halkaasi ku dhowaa inay daawanayeen markii burcadka ay falka dilka u geysanayay marxuumka aysan qabanin burcad markii ay baxsadeen si kastaba ha ahaatee dadka soomaaliyeed ayaa lagu og yahay inta badan markii qof shaqsi halkaani burcad ay ku haystaan inay inta badan ka cararaan maadaama burcadka inta badan ay hubaysan yihiin dhinaca kale afhayeenka al-shabaab cali dheere oo ka hadlay waxa ay ku samaynayaan lacagtii madax furashada silva romania iyo sida ay ku islaantay islamarkaasina war saxaafadeed soo saaray afhayeenka guud ee ururka al-shabaab ayaa wareysi uu telefishinka ku siiyey wargeyska dal republic ee dalkaasi talyaani ugu hadlay lacagtii madax furashada ay ku qaateen sii deynta silvia romano iyo sida ay ku islaamtay islamarkaasina wareysigaasi wax badan ku sheegay cali dheere ayaa sheegay in lacagtaasi loo adeegsan doono in lagu maalgeliyo jihaadka ayuu yidhi lacagta waxaa loo adeegsan doonaa in qeyb ahaan loogu iibiyo ama lagu iibiyo ayuu yidhi hubtaas oo aan ugu baahannahay si aan u fulino jihaadkeena ayuu yidhi shee cali dheere inta kale ee lacagta kasoo hartay waxaa lagu maamuli doonaa dalka waxaa lagu bixin doonaa iskuulada waxaa lagu iibin doonaa cunooyinka iyo daawooyinka la siinayo dadkeena waxaa lagu tabaruci doonaa booliska ilaaliya kala dambiyeynta iyo dhaqangelinta shareecada qur-aanka ayuu yidhi booliska uu ula jeedo booliska ururka al-shabaab afhayeenka al-shabaab ayaa shaaca ka qaaday in 12 qof ay ka qayb qaateen afduubka silva romania balse aysan hogaamiyaasha al-shabaab agaasimin afduubkaasi al-shabaab waxay leedahay nidaam la mucaamila inuu keeno lacag lagu wada shaqooyinka ururka taasoo oo kadib dib loogu qaybiyey dadka soomaaliyeed waa hay-adaha maamusha ilaha dhaqaale ee kala duwan ee ururka ayuu yidhi shee cali dheere waxa uu sidoo kale sharaxaad ka bixiyey sababta ay u si wanaagsan ula dhaqmeen silva romania silva romania waxay inoo ahayd agab aan ku gorgortanno waxay sidoo kale ahayd haweenay annaga haddaan nahay al-shabaab xushmad weyn ayaan u haynay haweenka ayuu yidhi afhayeenka guud ee shabaab shee cali dheere waxaan sameynay wax kasta oo aan awoodno in aynan dhib u gaarsiin sababtoo ah silva waxay ahayd la hayste ee ma ahayn maxbuus dagaal maxaabiista dagaalka waxaan ku wareejinaa ciidamada si lamid ahi waxaan ay sameeyaan ciidamada soomaaliya markii ay qabtaan askari ka tirsan ururka al-shabaab isagoo kasii hadlayay qaadashada silva diinta islaamka waxa uu yidhi inta aan ognahay silva romana waxay dooratay islaamka sababtoo ah waxay fahamtay qiimaha diinta kadib markii ay akhrisay qur-aanka kariimka si kastaba ha ahaatee silva romani oo ku sugan dalkaasi talyaaniga ayaa sheegtay inay magaceedii bedeshay islamarkaasina ay baxsatay caaisha maadaama ay diinta islaamka qaadatay ururka al-shabaabna ay madax furasho ku sii daayeen dhinaca kale qoorqoor oo la kulmay siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin kasoo jeeda galmudug islamarkaasina onlineka kula hadlay madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariya qoorqoor ayaa shalay gelinkii dambe qadka ku internetka ahay la qaatay siyaasiyiinta diblomaasiyiinta iyo aqoon-yahanada reer galmudug kuwaas oo kala jooga dalka iyo dibaddaba madaxweynaha u buuxsantay 100 maalmood tan iyo markii la doortay ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii koobneed sida arrimaha dib u heshiisiinta dhismaha xukuumadda iyo isku keenidda saamilayda siyaasadda ee galmudug kulanka uu soo qabanqaabiyey macadka ras ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynihii hore ee galmudug cabdikariin xuseen guuleed agaasimaha macadka doctor cabdulaahi xaashi abiih danjire yuusuf garaad xeer ilaaliyihii hore ee qaranka axmed cali daahir danjire awaale kulanle qaar ka mid ah kasoo qayb galayaasha ayaa su-aalo weydiiyey madaxweynaha halka qaar kalena
ay u jeediyeen talooyin mug leh isla markaasina u qaatay. Kulanka uu soo xiray madaxweynaha galmudug ayuu ku dhiirageliyey inay reer galmudug dowladda iskarab istaagaan dal iyo dibadba isla markaasina meel iska soo wada jeestaan. Dhinaca kale, kiisaskii ugu badnaay cudurka caabuqa 19 ayaa la helay shalay, isla markaasina Soomaaliya ayaa shaacisay kiisaskii ugu badnaay oo mar qura dalka Soomaaliya laga helay. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijisay in 24 saac ee lasoo dhaafay dalka laga diiwaangeliyey 81 xaaladood oo caabuqa 19 ah, taas oo ka dhigan tiradii ugu badneyd ee maalin qura dalka laga helay. 5 ruux ayaa ka bogsoontay, mana jiro bukaan u geeriyooday sida warbixinta lagu sheegay. Wasiirka caafimaadka ee daryeelka bulshada Dr. Fawziya Abikar Noor ayaa sidoo kale cadeysay in xaaladda cusub laga diiwaangeliyey gobolka Banaadir 44, Jubbaland 24, Puntland 6 qof, Soomaaliland 5 qof iyo Hirshabeelle oo 2 qof ah. Bukaanada cusub ee kontanka ayaa rag ah 31, waa haween. Tirada xaaladda caabuqa 19 ee dalka laga diiwaangeliyey ayaa gaartay 1,107, geeridu waxay maraysaa 52 qofood, waxayna guud ahaan ka bogsootay 124 ruux sida warbixinta lagu sheegay. Dr. Fawziya Abikar Noor oo cadeysay in cudurkani oo dalka aad ugu fidayo ay dhalinyarada yihiin tirada ugu badan ee dadka uu soo ridanayo, waxayna ugu baaqday dhalinyarada inay taxadar dheeraad ahi sameeyaan oo ay cudurkan ka ilaaliyaan qoysaskooda, naftooda iyo guud ahaanba bulshada, si loo yareeyo faafinta iyo saameynta kale ee bulshada oo ku yeelanayo. Si kastaba ha ahaatee, cudurkani ayaa aad u faafay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu baaqayaa inay is ilaaliyaan, isla markaasina badqabka ummadda Soomaaliyeed ay ka wada shaqeeyaan. Dhinaca kale, Soomaaliya oo bilowday bixinta shatiyada shidaalka baarista dalka isla markaasina iibgeynaysa, dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah xalay ugu dhawaaqday inay bilowday tartanka bixinta shatiga baloogyada saliidda laga baarayo ee Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka Badroolka Maxamuud Cabduqaadir Hilaal ayaa qoraal uu soo dhigay Twitter-ka ku sheegay in wuxuu yidhi maanta la bilaabo tartankaasi, isla markaasina uu samayn doono 7 balog oo ku kala yaala galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in baloogyada lagu tartamayo ay kala yihiin 53,463,457,438 kuwaas oo lagu maamuli doono xeerka Badroolka Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in 130 maalgashayaal caalami ah ay ka qayb galeen kulanka ay dowladda qabatay oo loogu dhawaaqay tartanka bixinta shatiyada shidaalka sahminta ee 7 balog. Baloogyadan ayaa waxay maamul goboladyada ugu kala yaalan galmudug 152 iyo 153, Hirshabeelle 164 iyo 165, Koonfur Galbeed 177 iyo 178, Jubbaland 204. Qorshaha tartanka shati bixinta ayaa socon doona ilaa bisha Maarso 2021, sida uu sheegay Wasiir Hilaal. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay xogtii laga soo ururiyey ciidda ee ay dowladda Soomaaliya amartay ay muujisay astaan dhiirigelin leh oo ah in 15 xirmo oo la qorsheynayo in la baaro ay ku jirto saliiddan 30 bilyan oo barmiil, isla markaasina laga faa'iideysan doono. Qorshahani ayaa haddii dowladda federaalka Soomaaliya ku guuleysato waxay noqon doontaa dowlad taajir ah, isla markaasina dhaqaale xooggan uu soo galay ummadda Soomaaliyeedna ay ka faa'iideysan doonaan.